raadin meesha uu ka baxay amxaaridii oo dalka joogtay qoodhii xiray markaa maxamed siyaad barre iyo cabdillaahi yuusuf babar dhigi kara maa waa dembi wey waa crime wey dadka noocaasa qofkii difaacayaan waa la yaabaysaa caqli laguma difaaci karo siyaasad laguma difaaci karo fikir laguma difaaci karo geopolitics laguma difaaci karo inta mida laguma difaaci karo qadabiyar hadda yacni waa disaster dadka noocaasa haddaba waqti ku luminaya so wax laga nujiso laga xishoodo maa laga yaaba soo maa isn't that embarrassment hadda kan madaxweyne waxaa aadu noqoto markii meesha nin ay isku hayaan siyaasadda soomaaliya ayuu wuxuu caayayaa marwadiisa qoodhii nixiradii ninbaa ishaysaan suuq anagu joogna ninbaan ishayno ciyaalkiisa iyo xaaskiisa midna lagama hadlo sababto waa waxaa raggu ay isku dilaan wey de ninkii garanaya dhaqanka fiican ee xalaasha wey marwadaadoo laga hadlo iyo caruurtaadoo laga hadlo xaqiiqiyan rag baa loo dilaa nafta looga qaadaa de kulle dhaqankaana waan ka yimid wey ka warraba nin ay isku hayaan siyaasad ayuu wuxuu caayayaa xaaskiisa cabdillaahi yuusuf waa cabdilqaas salaax xasan bay isku hayaan siyaasad cabdilqaasina ka wadanaysan cabdillaahi yuusuf ka wadanaysan kana xalaalsan markaasu markuu ninkii meel la mari kari waayey wuxuu ka caayay marwadii xaaskii buu ka caayay dibi baarafuusta ma taqaana waa ku daldali jiray dhaqan aada liita soomaalahaas ninkaasa haddaba markuu qudbadeynayo shukun oo qof buu qudbadeynaya garowe ninaada war khasunaas baari xishood waxba isku falameysid lama arag waa loo qoslayaa waa loo sacabtamayaa hahahahahaale ninta mir loo dhilaa war yahay imaanka allah kaa qaadi marwada caayo saciida ka daaniyo xishood wax isku kelmadaa feeraya ma aha xitaa gabadhu inay tahay raqad abti baa loo yahay ha kawar haddaan gabadhu waxba ka sheegi maa abti baa loo yahay waa sal ugaas arrinkaa kawar gabad la qabo oo liba hadaa abti nooyo lacaaya kawar anaguna raggaan abtiga u nahay waana ku dagaalanaa iska dhaaf gabadh bay mata gabadha ree abti baa loo yahay waxba ka sheegi maa
oo meesha lagu ilaaliyo albaabka loo taagay marka wuxuu soo galay sababaha reerba wuxuu u taxay madaxa federaalka leeyahay inuu ku taagto buuxa karnaa oo ka dhigay buuxa ay maalay dhigara oo adaa ka mid ka ah lagu qabyaal iyo leeyaha aan samiyaha markaas wuxuu ku taagay adaa idaarada dadka taragii waxa la jiray lixdan iyo toddobaad dhowr mar raaxaan ayaa jiray soo salaad iyo hooyo waa raaxa